hay'adda UNFPA ayaa waxay magaalada Muqdisho uga qayb gashay maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka oo ku beegay 5 bisha May. Sanad walba ayaa la xusaa iyadoo naahal ku dhiga sanadkan uu ahaa umulisadu waa xal muhiim u ah isbeddelka cimilada, waxaana hay'adda UNFPA ku matalayay Xaawe Cabdullaahi Cilmi oo ah u qaabilsanaha horumarinta xirfadaha umulisooyinka. Hay'adda UNFPA ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka caawisaa islamarkaana ka taageertaa tababarada iyo waliba horumarinta caafimaadka gaar ahaan umulisooyinka. Waxaana munaasabadda loogu dabaaldegayay maalinta umulisooyinka ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNFPA, kaadiriinta caafimaadka dalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, umulisooyinka qaar iyo waliba marti sharaf kale. Xaawe Cabdullaahi Cilmi oo ah u qaabilsanaha hay-adda UNFPA u qaabishan horumarinta xirfadaha umulisooyinka ayaa ugu horreyntii goobta qaadashay. UNFPA waa hay-ad aad uga taageerta dowladda Soomaaliya horumarinta iyo tababarida umulisooyin tayo leh si ay bulshada ugu adeegaan. Anagu hadafkeena uu yahay inaan qayb ka qaadano oo dowladda aan ka taageerno dhimashada ku timaada hooyadii dhallaanka iyo sidii daryeelka caafimaadka hooyada aad loogu caawin lahaa oo kor loogu qaadin lahaa. Munaasabadda waxaa soo agaasimay ururka umulisooyinka Soomaaliyeed oo nagu casuumay oon kala soo qayb galnay, aad ugu faraxsanaa. Qaar ka mid ah bahda caafimaadka iyo umulisooyinkii ka qaybgalay qaarkood ayaa dhankooda hadalka qaatay. Umulisooyin magac umulisa ma aha, anay umulisaan ay just for name ma aha. Umulisadu waa inay competent tahay, shaqada umulisada laga raba inay qaban karto, hooyo kasto inay saacidi karto, professional ay tahay, respectful ay tahay, oo ayna hooyada respectful u tahay oo ay ixtiraamto, lianna hooyadan waa hooyadaayo kale. Hooyadan gabar adiga kula mid ahay dhashay oo ay jeceshahay, gabadhaasna hooyadeedu way jeceshahay. Rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo umulise kasta oo Soomaaliyeed, una hambalyeeyo wixii ku saabsanaa qiimaha iyo macnaha ay leedahay umulisada Suugaanana loogu sheegay. Tixda maamaxaliima ay kusoo gabagabaysay ayaana muhiim ahayd. Marka waxay waxaa rabaa inaan dhanka caafimaadka u leexdo, maxay caafimaadka ama hanaanka caafimaad health systemska uga dhigan yihiin umulisada. 2012 iyo 2024 farqi weynaa u dhexeeyo. Wax badan ayaa hirgelay Ilaahay mahadiis, nambar badan ayaan kor u soo kacnay, oo waxaa laga yaabaa inay rajo badan ay nasiib badan yeesheen oo hooyo badan asbaab basiid ay u dhimin jirtay inay u dhinto. Weli waa u dhintaan hooyooyinka, weli waa la umul raacdaa magaalada Muqdisho, aa lagu umul raacdaa. Mushkiladana ma aha keliya umuliso iyo umuliso helid la'aan, ee weli waxaa wax ka jira hanaankeena caafimaad iyo hanaanka raadsashada health seeking behavior wax la dhaho. Baaq wasaaradda caafimaadka, waxaan u dirayaa baaq ururada bulshada. Umuliso waxay u baahan tahay in la isgarab taago. Umuliso ma shaqayn karta haddaan la isgarab taagin. Umulisooyinka waxay u baahan yihiin ayaga shaqo ahaan xataa joogto training joogto inay helaan, agabkii ay ku shaqayn lahaayeen inay helaan, meelihii ay tegi lahaayeen inay tagi karaan. Marka in ay jirto isgarabtaag oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan iyo wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda guud ahaan, inaan la dhihin Somali Medical Somali Midwifery Association, inaan la dhihin keligooda shaqo qabana. Xildhibaan Daawo Suusow oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha wasaaradda haweenka Aamina Xasan Cali iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoressa Maryan ayaa soo xiray madasha, iyagoona hambalyo iyo bogaadin buu u diray gudahan umulisooyinka adduunka, si gaar ah umulisooyinka Soomaaliyeed. Qof masaakiin oo nolol maalmeedka xataa heli kara, ama suuqa ka xmaadato biru cunu ka xanuunsan, mise iyada xanuunsan xaamile ah, oxygen ku xiran ambalaas oxygen lehna laguma bixi karo la yidhi. Intay aadaysaa cid uma xamalo ilaahay ahayn halka wasaaradda caafimaadka hay-addan iyo inta masuna wax garantabo hoomay buuxa ambalaasii baladkan. Markii wax dhacaan dab hadoo ka camqa qarax dhaco isbursahayaan, laakiin qoftaas oo kale u baahan iyadana in la ogaado. Umulisada waa badbaadiso, umulisada waa hooyo, hooyada iyo dhallaanka kala badbaadinta. Ilaah wax badbaadiye umulisooyinka shaqada ay hayaan. Haddii lagu maamusi lahaa
waxay mudan yihiin in bilada loo xiro. Umuliso kasta in sanad walba la abaalmariyo oo bilad loo xiro ayay mudan yihiin. Umulisooyinka sida hadda riwaayadda lagu jilaayay waa gabadha fatahaada biyaha dhexdooda inay ugu tageen run ahaantii dadaalada socda oo waajibaadka saaran ay ku gudanayaan kaamamka barakacyaasha ayay tagaan degmo iyo tuulo meel kasta meelaan nabad ka jirin meel nabad ka jirtaba way tagaan. Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan baleynayaa dhammaan muxuu ahaa umulisooyinka adduunka, kuwa Afrika, kuwa Aasiya, kuwa Carabta iyo gaar ahaan kuweena Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintaa waa maalin loo asteeyey. Ujeedadana maxay tahay? Inaan iswacyigelinno oo aan maxay ahayd waxaan qabanayna xageen joognaa inaan dhihi karno xageen taagannahay meeshii la rabay ma joognaa ma ka hooseynaa ma u dhownahay 2030 waxaana laga rabaa morbidity mortality rate inaan yareyno. Cabdifataax Muxuur, baahinta dalsan, Muqdisho.